السلام عليكم اصحاب تيدا قالقة واندين سلام اي سلام قالقة ما شاء الله اصحاب تيدا انجي على هاي واتنا ولا شينا حبيب عبد الله حبيب بيت سالون ويدن له كسو دوادا شانل كيغا سالون كيغا ما شاء الله اصحاب تيدا داو شو عن كفايدي سو عن ما انتو حاندين وضا اعلان قروح بضن واد سيمبل واه ما شاء الله وكيلي دونتا ان شاء الله aniga waan ka helay waxaan rajaynayaa adigana sidoo kale inaad ka heshid maasha allah asxaabteyda haddii lagu saarayo haddii aad saaraysid haddii lagu baraayo maasha allah xabiib cabdulaahi mar walba diyaaray kula tahay maasha allah asxaabteyda daawasho wacan ka faa'iidaysi wacan haddaa igu cusub tahay subscribe-ka like-ta commentiga maasha allah asxaabteyda waxaan idin leeyahay mar walba waad ku mahadsantihiin garab istaagiina iyo sidaad mar walba aad ii dhiirigelisiin maasha allah waa kasa flowerkii suu ku bilowday iyo suu socda insha allah dhimaystiro waad arki doontaa suu u qurux badnaado maasha allah saxaabteyda daawasho wacan ka faa'iidaysi wacan haddaa igu cusub tahay haddaa la joogtay like ta share ka commentiga maasha allah saxaabteyda hadduu subscribe ku ahayn subscribe ka saar gambaleel ka saaro sa u ogaatid maasha allah waa ujeedin asxaabteyda flowerka suu ku socdo maasha allah waxaan idin leeyahay ka faa'iidaysta insha allah daawasho wacan ka faa'iidaysi wacan asxaabteyda waa kasa flowerkii cilaanbo maato waaye maasha allah waxaan idin leeyahay ka faa'iidaysi wacan boomaatada waxa waaye boomaatadeeni caadiga guduud waa ku saari kartaa madowna waa ku saari kartaa maasha allah waa simbal xirgaha saas isasanka wada dhigaya saddexdooda maasha allah se iskugu soo bixi doonaad idinkana waa arki doontiin aniga waan ka helay idinkana waxaan rajaynayaa inaad ka heli doontiin maasha allah asxaabteyda daawasho wacan ka faa'iidaysi wacan mar kale subscribe-ka like-ta share-ka commentiga ha iga ilaawin asxaabteyda maasha allah.